mucaaradka weyn walaal mucaaradnimada iyo maxaafidnimada ma ahan qofka bini'aadamka ah wuxuu leeyahay xorriyad xorriyaddaasoo ah in uu qofka uu rabo hadli karo xorriyadda hadalkaa jirta waxaa jirta xorriyadda waxaa jira xorriyadda hadalka qofka bini'aadamka inuu leeyahay xorriyad uu ku hadlo wax ku diidi karo waxna ku dooran karo waxna ku yeelan karo hey waa noo soo laabatay mar labaad waa ka xumahay aad iyo aad ayaa uga xumahay qadka ayaa aad nooga xumaa marka waxaan jeclahay in nala wada arko sembr qaaqaayaasha aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay mudane qaaqan waxaan rabay in aan mar labaad dib ugu laabano maadaama ay inaga xumaatay cajiladii hore waxaan rabay inaan mar labaad dib ugu laabano barnaamijkii ahaa siyaasadda somalilan iyo maanta halka ay marayso waxaan la jecelnahay walaalaheena somalilan in ay nabad helaan nabaddii ay maanta ku jiraan mid ka fiican ilaahay gaarsiiyo waana u duceynaynaa mar walba kolaytaba iyagu ma aaminsana inaan u duceynayna ama aan laabta ka jecelnahay laakiin waa u duceynaynaa waa walaalaheen anigan kula hadlay waxaa degan walaalahay maxaa la yidhaahdaa ku nool meesha maxaa la yidhahdaa ku ceeshay waynala dhasheen wayna dhaleen soomaalidoo dhan waa dad isdhashay waxaan leenahay nabadda qaata shalay waxaad ku jiifteen gogol nabadeed maantana waxaan leenahay gogashiina ha iska kicinina kursigu laba ruux ma wada qaado hal ruux u daaya adigana waxaad leedahay bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu allahuma salli wasallim calaa sayidina maxamed wacalaa ali maxamed kama salayta calaa sayidina ibraahim waanta samiicul majiid marka somalilan leeyahay waxaa loo xasbiya allah wanicma lwakiil sax dhibtu waxaa keenay khalad taageer khalad saxay maxaa dhacayde sax inan yaraa ka hadlayay canada un soo sheer garay uu yidhi berigii la fariistuu yidhi boorame somalilan lagu dhawaaqay qori caaradiya malaxna lagahayo somalilanan ku dhawaaqno yiri niman snm oo yimid waagaas ayagoqori caaradiisa somalilan waa dhulkii soomaalida saas waa dal soomaal somalilan dhulki soomaalida waay sax waxaa la yidhi nin walba marihii uu beeray waxaa la beeray miro onkirineenu bislaamno batil ah dee miraha soo dhaxayso waa been ninkii been beero wuxuu ka qaadaa duufaan wixii ba israacayaan maxaa dhacay dhe sax maxamed siyaad bere markuu soomaaliya yimid ha waxaa lagu raacay hanta wadaag qabiil oo duugay sax soomaal wuxuu la yimid mareexaan wuxuu beeray miro beere ninkii galley beera geelow galley u beersa ninkii moos beera moos laakiin ninkii galley beeraa moos iyo qaad iyo tarwo iyo lacagtii hargaha qaatay ma naqanaysa been bay booli qaransneed miraheediina waxay noqdeen duufaan way duduntay sax somalilan been bay ku dhisan tahay sax somalilan dulmi baa ka jiro ifaante sax somalilan dulmi weyn baa ka jiro waxaa garanaynan ku sheegaya annaga waxaan ka cabaadeen maamul goboleedii waxaan ka cabaadeen xisbigaa waa daaro xisbigaa waa mooryaan waa hawiye xisbigaa waa kan somalilan hal xisbiyay leeyihin isaklaa waa waa saddex wada dhas muuse biixi kulmiye ciro wadani ucud intaba waa habar magaalo hal xisbi waay hal hooyaas ku dhashay oo walaalo sax soo dulmi maaha waa waxaa somalilan wada dega beelo soomaaliyeed oo kala duwan oo laysku yidhaahda somalilan shan qoomiyaa degto gadabuursaa dego ciisaa dego carabaa degto warsangeliyaa dego dhulbahaantaa dego midhibaaraa dego
intooda wax lagama soo qaado. Habar jeclo, habar yunis, habar jeclo, habar yunis. Marka habraabraha marka laga soo tago, maxay sababta maxay tahay ay isku soo sharixi waayeen ayagoo xaq u leh oo deegaanka wax ku leh oo dadka wax ku leh oo ilaa laascaano ilaa iyo degan, maxaa la yiraahdaa, maxay isku soo sharixi waayeen? Maxay isku soo sharaxa waaba la diiday saddex xisbiyo habar magaada la ogolaado oo dastuurka lagu qoray. Sax. Habar yunis ee gaboosan lahay ma jabtaan soo la yiri xisbi ma lexe. Sax. waxaa la yidhi labadii ama saddexdii laqdaba ku heshiisan ilaa iday ku dagaasho. Saxiix. Yaa maanta dagaalamay? Habar jeclo ma leh. Muuse Bixiin waa Sacad Muuse. iyo habar yunis soomaa cire. Si fiican. Waaye labada waa cadal isma u wada dhalatay waa. Ka waran. marka laba nin oo wada dhalatay waxaa leedahay ma la dhihi karaa hadde xisbiyada kaleeto ama qowmiyadaha kale ee dega Somaliland ayagaan isu soo sharixin oo banaanka iskeenin? mama in adeer waxaan ku dhahay mahma bani bilbatil yantahi bilbatil labadii laqdaba ku heshiiso lilaahiday ku dagaasho lilaahiday ku dagaasha si fiican soma sax saasay federaal ku aaday caawdal waxay tiri kulmiye hadduu soo noqday balaayaa dhaceys caawdal deedwey soma khaatuma waa khaatuma isted cayaarihii gobollada socotay hadda saaxiga la keenaan leyani dunland khaatuma isted caawdal isted hambal yaani leyna khaakhayaashu waa ku lijinday wax soomaaliya la dhaho jiro wax soomaaliya la dhaho ma jiro madashaan wada qaadanayna banaadir state khaatuma state awdal state koonfur galbeed state sabuurig state kul adoo saaxiga la keena fakar ahaantaada sidee u aragtaa aragtidaada sidee u aragtaa inay maamul goboleedyadu dhisnaadaan dewaane maamul goboleedyadu dhisnaadaan dulmi kuma fiicno nin walba waa inuu xaqiisa qaataa gaal dil gartiisa si yaalay sax anigu waxaan qabaa soomaaliya oo dhan oo gobol gobol oo federaal oo si imaaraadka inaan noqono cadaaladda la soo celiyo sax nin walba reerkii nabada ka dhaliyo nin walba ashoo iska celiyo laakiin intii musuqmaasa iyo laislaalaabanaya ma jirto anigu waxaan qabaa united state of federal of somalia ee somalilan ku jirto maraykanka oo kaleeto waa konton iyo dhowr gobol waxaana ka jirtaa gobolaysi ama waxyaaba la yidhaahdo senator wax la yidhaahdo ma ogolada madaxda hadda ka jirta waddanka ma ogola in la yidhaahdo senator baa tahay wuxuu rabaa qof walba in la yidhaahdo mudane madaxweyne madaxweyne saf u wada geli karaan aniga wax walbaan keenaynaa magacyada ilaahay qaadanaynaa 99 degmaan naqanaynaa ani bonder stayd aan rabaa inaa isku soo sharo sax deg ma degmaan oo qaybiya barki xamley shinjaaniya laisku haysta hodan iyo holwadaaga laisku haysta madiine iyo waaberiyaasas war meesha waxay ku fiicantaa degma degmaan nooga dhiga sax ismaaciil xusna aan qaadano 99 stayd oo soomaali ah sama fiicno way fiicanta waa xoriyadday kamid tahay xoriyadday kamid tahay stadiyada in la qaato in stadiyada la qaato maadaama la yidhi hadda dowladda jirta ma kasii talin karta waddankii oo ay dhaliileen waxaa badan ba haddeertaan wasiirada taabacsan dowladda iyo wasiirada mucaaradka waxaa badan wasiirada mucaaradka waxaan isweydiinta mudan oo la isweydiinaya waxay tahay maadaama ay awood u leeyihiin in ay ridaan dowladda ama ay soo doortaan kuwa hadda jooga kuwa ka fiican maxay u samayn laayihiin hadda midaan ku sheegay haddaad daacadnimo rabtid haye xaniyaraa jidkii istaagtay masar xaniyaha la qabtay ninkii ugu xoog weynaa ilaa israiil laana xusni mubaarak oo geli dhulka la dhigay maxaa militariga raacay soomaa si fiican iliibiyana waa ogeyn doorashaa ka dhacday masar sax waxaa la doortay muslim kii islaamka la doortay muslim soomaa ha hal waxaa lagu riday maxaa lagu riday ma kase
waxaa lagu riday hooyadii baasaboor amerikaan ay wadataa, maaha ibn masriya. Okay. Saasuu ku qaatay kii militari kaar norwegian. Yani waxaa qabaa ilaahu moryama loo dhiibo. ابن الصومالي دورنا ما دورنا نقول ابن الصومال واحد يكرنا دولة الصومالية ابن الصومال وكويري هاي وكويري هاي ابن الصومال من قدوميو ان محلي هذا دقمو لقصة ابن أبو من مدحويني كل قد مجرو موادين صومالية أو باصبارك صومالي قاوتو ور مدحويني باصبار صومالي وطان دورنا وزيرو باصبار صومالي ايه من باسبور اجوته خاخان ادويا حتى ما تدوري ورما الصومالي بقى نايم مثل جاجوس بقى حكوا بلادي صح اوباما هدو باسبور كيا امريكا مدحيلون من اخليهم كيا بو امريكان بو ابسولوتلي يس يس واتيل اسكو قبصد مر ليري اوباما وحو كو دشاي ان دلكا دبديسا وحو كو دشاي كينيا باسبور امريكان باسبور امريكان وتكينيا مان صح ولا سوى حق يجي كذب لكن هذا ما دي كرنا ما دي كرنا إن قف هدي ما أنت أديكو كو أتل إن أديكان أهان خاقانة هدي اللي جيو مجالك كم يد أمد مد ما يمكن كدك إن محلي ده تولك كم يد تولو إنك صوم كوي على صوماليا ما دام أود وح بدن قربها كون نوليت إن أذن كور هين نسيد بعديها تقن بعديها إيه وح بدن أذن هذا أذن وح بدن إيه كوجدا بيس أو كسو شيء إن dhaqan ki ukaasu la baadiya hadii lagu geeyo baadiyaha oo lagu yiraahdo ari ku raac ma sameyn kartaa awoodas ma leedahay meel aw xubi laado sabab taqaana ad ad ah way fududa maxaa dhacay google aan galayaa waxaan fiirsanayaa baadiyaha tuulada dhusmareef sida ariga looga raaco waa heli adduunka hadda xaal u noqday anaga ari kama hadloon sax ariga lacag haystaa oo afar baan qoranayaa oo ii raacis sax ka hadloona ma waxa weeyaan citizenship waxaanu waxa weeyaan istikhbaraat in nin askari maana wadanka Soomaali wadanka Amerika ma sax war wadanka ma Amerika u dhaartay mid Soomaaliya u dhaarnaya madama aata muwaadin Mareykan ah marka leedahay waxaan ahay in waan dhaarnaya waa inaa u dhaarataa waddanka aad ka timid maadaama aad tahay muwaadin Mareykan oo aadan ahayn muwaadin Soomaali ma dhaaran kara waxaan ka hadlayaa aniga waxa dadka iskaga qaldan sax waxaan ku tagayaa dalka Holland Soomaali ha Queen Beatrix ha dagaalkii Naziga la qaxay waxay ku dhalatay Montreal sax kama day ku dhalatay si ay boqorad Holland ugu noqoto gurigii ee ku dhalatay ayaa la iibiyey waxa laga dhigay dhul Netherlands haye lama ay tani maan passport Canadian waxay la timid inay ku dhalatay carro Netherlands leedahay oo Montreal taal waxay la timid dhalasho Netherlands ayaa boqorad ku noqotay formaajo xira Amerika ugu jiro qaxooti ahaado doorashada markuu soo dhiganayo waa inuu tuuraado Soomaali ma naqan abugu kacsan kayre ma naqan waa Norwegian sax samay muuse suudiya dhaamo cabdi khaydiida dhaamo moryaan maxkamada abu waa soo taliyay sharif nuucna kuwa soo dhaamo Soomaaliya xatiji maxmuud ah laakiin diaspora dios diaspora xaq uma lahoo meesha inuu wasiirka noqdo dowlad ka noqdo xildhibaan ka noqdo maxay jawaab أني تان خوا تاري والد كنا وحوك ما يقانان وري خالي لقى واحد ليه من أمريكا من إنجليزي أو زيري لقب ما من يصير وحي خبرية من فرنسا وسمعني وخلد ده وين الصوت سمعني ده كان وصوت شقتي سيد بيرجي سعودي كل شقتي ويو oo xaji 50 la dhaayo war ku waa dhilooyin meesha oo soo shaqo tagay ilmo oo yar bay joogaa nin guri degan ma leh hotel ay wada degan yihiin iga daa kulligood en madaxda dalka hadda joogta
ما بجرو وحا عميران هوتيل لدي وحا هوتيل لدي ماني والبلو بيكس ده هوتيل لدي لو قرحيا او هانتي ده او ين امد سوماري ده او با بعدا وحا كامي ده ونين مجرو قريد ده جن نين والبوحو كنو اللي هاي هوتيل لهور ديجي سيدي بوري افغانستان او قلت لغو هرقو يعيدو اما اللو بيس دربية ده در مايا مايا وحي كجرا هوتيل لو اتمنين محار عده وده كابر كدري ابقال هستما ورمان بيني نمد وده لده كجرا مانا هستا صح شعبكي وافق نوتر وجاد نيروبي لغا كينا نمول فرمشيو فياغر كسو يبسنا يا وحي وسي كران مالي يو حبل مساكين او يريرو يري شري تمنجري صدحي تمنجرا الويس مركو واحد واحد شيغي صح نكا المي يوروب كغتي نكا المسؤول هي نكا اسلانت دياسبرا يوروب جوكتي المي هذي دعدو او تكيرك دعدي أني أقول لك أنا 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 أقول لك een wadankii ku noolaa ee joogtay ee qaran qaranka la shaqeyn jiray ee qorrax joogta ahayd waxa weeye waxa ka tagay wadamadan Yurubta iyo Mareykanka ee wada wato baasaboorada ajaanibta ah waxa weeye ilmahoodi waxay ku wada jiraan xabsiyada oo wallahi oo la soo xaqiijiyay oo labada og yahay ninka aan ilma xabsi uga jirin ninka aan ilma xabsi uga jirin ama wasiir ha noqdo ama baarlamaan ha ku jiro ninka aan laba ka xirneen halba ka xiran السلام عليكم وحنكو الشيدي صح رقم ايه هاد يمد وحي ساعة رير مركي تشات كان لندن يهولن لقد جوجي سفي يعني سفي يعني ودن قاعد بو عمير ما مركي جات كان لجوجي انت كلا مجلس ايفرنية صح اقسم بالله سم اقسم بالله وحن لندن جوجي سيبا يا نورت امريكا جوجي ورقلمو بدن وحيال فراش والورد لك صح يا ويقيل يا سياسي كم خلايان إسلاميين الجمايكان على وضع فوله أكيد البيت لا خسيا صح واحد سومالي أح يا الكاز لندن يا كندا تشوفي سويرني ميل بتشوف مترو جمايكان على لك كوليش كي جرمل كوكلوا المر جمايكان صاروا بالصنعنا صح إسلامي وين راح يستن صح على بقلو سهل صح أيوة تكلم على ياشي الصومالي وصدره صح ناقبة تاي مقولتها هنا وقال لها إنك على لحب اللي إنه حمر جلو لحب لو دين الإسلام كم هو قال إنك ناقتي س إن إن ناقتي إنك كلام خنادن إن مدة إنك سلك أفر تب الأفر بلاد كبر إنك كلام خنادن فرما كلا ما تري تدوم سنة ناقتي كم خنادن وشار عسل وكان حمر إنت كلا نيرو بيلاس وريجي أنا واحد يقول مقالة إلى إسلام الجرايين وطنك وطنك مريك كمقالة بوفلو عمر عبد الرشيد نا خانزير عبد الرشيد وحبابه وسكره وقصبه ما قبوا انتو ليجي وارد صح واحد يلما تشوفه والله دلي وسكنا أنا وسكنا ما تيجي كلا تاسو حي يقولوا قريسا قدم أيه يقولوا قريسا دائرة هذا نين رجع وصل مالي في ميسا الله دلي ما تيجي كلا المخدشة توجا وزير حلبان فوزي ده نايا ده ركده هبلو دي طي راح يصير هيا الأرجي كجران سكسي مشي إنه ما دي ولا بده قرسي ما تشير كالغفولي إيه غنا وحيد على المال وحيد كنا حيا المال نكنا يقول بعقلية معي يقل سوالي حكي جرتا حكي جرتا سنشري دليلي كله تايتانيك أكو شيء صور تايتانيك كو يروح تصور إدنت صورة تايتانيك ما بدل تايتانيك بدل ما فات أو ملأ مقالة روما إيه هذا قلنا بس روما هيا بس دونت يسوي رحيس مروي مثلي مروي شو علاش نضيف نقد شوف كي مسكعدة ما يسوي كذا قاعد مسكعدة أي كلام كلام يا مبالي
waa run waxaa la dhihi karaa ummaddii soomaaliyeed haddeertan waxay noqdeen kuwo ku taageera dulmigood ku taageera madaxda soomaaliyeed oo u horkaca ama la leeyahayba maanta waxaa jirta qof inuusan awood u lahayn inuu qofku rabo taageero qofka uu rabana uu mucaarado oo la leeyahay waxaa ku taageeraysaa qabiil waxaase ku diideysaa qabiil xageen ka marnaa qabiilka maadaama layskugu soo gabanayaba waxa la yidhaahdo qabiil horta wax ma kuu sheegaa ha aabo aabo wax baan ku leh sax waryaa la taageeraadi wax la taageeraba ma leh war ma kuwaanaa soomaaliya ee basboorka jinabiga wato madaxtooyada soomaaliyeed oo dhan ragga ku sugan oo dhan way caddahay waa hal iyo labo ragga ka ah qorax joogta intooda kale waa qurbajoog waxayna soo raadsadeen sidaa hore u sheegtayba waddankii aad ayuu u camirmay tigido badanaa la goostay soomaaliya waa la isweydiiyey waxaa la yidhi maxaa dhacay inay yurub firaaqo noqoto waddooyinka badnaa iyo starbokiskii waa eber xaji khamsiin waa kuwa camar joogaan xidigka shanta soomaaliyeen kuwan xaaji khamsiin waa waayo hore sacuudiga la aadi jiray lagu soo dhalaysan jiray hata kuwan xamaray ku dhalaysane xaaji khamsiin ba horta aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad igala qayb qaadatay barnaamijkaaga aad ii wareysatay oo xataa adoo ku dhibayso caydeedii wax walba ogolaatay waxaan ku leeyahay jazakallah freedom of speech waxa la yidhaahdo xorriyadda hadalka qofka bini-aadanka kuma celiya hadalka waxay tahay markaad tiraahdo qof baa wareysanaya ma jiro inaad tiraahdo ha u hadlo aniga sidaan rabo xorriyadda hadalka aad jirto qofku wuxuu cayn karaa qofkuu rabo wax ka sheegi karaa qofkuu rabo uu dhaleecayn karaa xorriyadda hadalka waxa la yidhahdo aad jirto marka waa in qofka la siiya freedom uu ku hadlo uu ku sheego waxa niyaddiisa ku jiro maasha allah ani waxaan ku bixiyay xorriyo iyo shankaroon waa ka roontaa kulli wax meel aad iyo aad ayaa umaadsan tahay mudane khakhan waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga oo inoo soo hurtay insha allah dib ayaa iskugu soo noqon doonaa mar kaleeto iyo mar kaleeto waana aad iyo aad ayaana kugu mahad celinayaa waxaanu ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxaa leeda ummadda soomaaliyeed uga tegaysaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jazaaka allah khayran kule haye haye abo haye khayr baa kuu dhaafna insha allah waa iska jari kartaa aadi mar labaad martino